guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjeeteynta dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba waxa ay sameeyeen haweenka soomaaliyeed ma qabato way seexdeen way soo toseen waxay rabaan ka sameeyeen arrimaha soomaaliya ma aha waxaana wax nimanna siiyeen ama laysu siiyey waa waxaan annagu shaqaysanay rabbuna keligood waddanka ma laha mana ka aqbalayno gadaalna u noqon mayno adinka boqolkiiba soddon aniga waxaan dhihi lahaa boqolkiiba konton ilaa afartan kun oo qof oo gabdhood waa helaynaa xaanshi inaan qaadno afartan kun gabdhood laga soo saxiixo inuu qalad yahay na anficin aagu aanaan yeelayno guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjeeteynta dastuurka iyo wasaaradda dastuurkaba waxa ay sameeyeen haweenka soomaaliyeed ma qabato way seexdeen way soo toseen waxay rabaan ka sameeyeen arrimaha soomaaliya waana taagannahay haweenkii aan ahayd ma yeelayno xuquuqdeenaan rabnaa ma dhowa waa loo jeedaa bulshada raggii see u hadlaayeen waa loo jeedaa odayaashii sida gabdhaha uga madhadlaayeen waa u jeedaan cid aan sugayno oo annaka awooddeena ahayn ma jirto waxaan waxaa laga keenay meel dheer ma aha wax laysa siiye waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha ma aha waxaana wax nimanna siiyeen ama laysa siiyey waa waxaan annagu shaqaysanay rabbuna keligood waddanka ma laha mana ka aqbalayno gadaalna u noqon mayno adinka boqolkiiba soddon aniga waxaan dhihi lahaa boqolkiiba konton waa inay qaataan gabdhaha soomaaliya dalkan waxaa u soo baaba'ay oo u soo rafaaday waa haweenka soomaaliyeed ayagaa xaaqaya ayagaa hilibka gadaya kulli mutacalimiinta hilib iyo dhuxul iyo yaanyo ayaa wax lagu baray meesha ay marayso hadeer in la dhaho taji baa lagu celinayaa ma midan u fadhinay midan sugayno doona may ahayd meel dhammaatay bay joogtay go-aan baa sugaynay iyo wixii la dhaho midda kale aan aada rabo inaan uga hadlo haddiiba ay noqoto la tashi in la samaynayo waxaan rabaa inaan arrimaha haweenka aan dhaho ma aha meel keliyaata soddonkaasi ay naga qabsanayn anigu waxaan calaamaynaynaa haddaan bulshada rayidka nahay baarlamaanka hana hor yimaada gabdhaha ku jiro annagana aan u diyaar garowno sidaan u difaaci lahayn xaquuqda dumarka soomaaliyeed ee maqan gabdhaha koki mas-uuliyadda waa kala leeyihiin cidda mas-uuliyaddaas iskale ayaan waxaan ka rabnaa kulan deg dega habeen dambe ha noqoto berri kale ha noqoto petitionkaasoo noo fasaxaya ilaa boqol kun la yidhaaha tasuurka waxaa ku dhigan lixdan ama afartan kun aan u malaynaa inay tahay aan soo sameynaynaa gabdhaha jaamacadaha dhigto gabdhaha aan rabno berri inay la wareegaan xilkan aan soddon iyo saddexdasan usoo qaylinayna aa laga rabaa inay galaan internetka research ku jiro dhaqaatiir ku jirto jeerara ku jiro intaas waxaa laga rabaa cilmigooda inay la soo baxaan madaxweynaha prime ministerka ninka la yidhaahda sheekh aadan waxaa muhiim ah inay bahasha hoos u fiiriyaan wixii berri ka yimaada dembigeed igaa qaadaayo ama haween ku dhaco ama dhalinyaro ku dhaco ama qofta codkaa waa yeelka xaq uu leeyahay waa ku qoranta tasuurka ku soo qoran anaga caruurta xaqay leeyihiin la dhalay berri marka aniga gabooba xaqan ku leeyahay waa ku qoran tahay waana diiniyan marka in wixii dhamma saas loo fiiriyo waxaa sinaanta xaliim hadda ay sheegaysa siyaasadda ka mid ah waxbarashada ka mid ah caafimaadka ka mid ah aawa intay ku qoran yihiin qodobka koowaad oo ah runtii in aan taageersannahay xildhibaanada gabdhaha ah oo maanta ka baxay baarlamaanka aana kula talinayno in aysan ku laabanin ilaa iyo inta laga saaraayo sarbeygaas sidiisaba in laga joojinaayo in kan labaad waa in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan gabdhaha xildhibaanada ah iyo civil society-ga ama bulshada rayidka ah si aan uga wada tashanno arrimahan dastuurka ee la xiriira xuquuqda gabdhaha soomaaliyeed iyo haweenka soomaaliyeed oo dhinac walba leh in saddex waxaa waaye in la joojiyo sarveygan sidiisaba oo laga saaro qadka sababtana waxay tahay horta kow inuuba yahay aalad khaldan oo aan cidna kontarooli karin cidna uusan xitaa ogaan karin inta qof ee ka jawaabtay iyo qofka ka jawaabayna aan xataa siinaynin percentage-ka uu ka jawaabay iyo qaabka meesha uu ku dhacaayo iyo cidda maamulaysana inaan war loo haynin
وح هرينا اللي يسبوش يجينا معها وضدك الجوع يجلي أما اللي جل حد لي أما اللي يرق تاع وحاسو سعود سربي كان بعدنا وحيت هاي إن وكجرتو بقول ويران بقول كي بسودن قدم كا قدرة هواك كاس أو موشين أو كي يال بحلوان كا بحلوان كي نو سوولي كحدلين ما كقدم كاس إنتي بحلوان كا لوجا حدلايو أو أن لقي جارايو إن وسجلي كرين إن دضل صعد بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيا بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يو كونتن دولار هدبا معامل كشوبا نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تدباتن دقيقه يو كونتن فرين قرالي كشوبا هل دولار او هل 3 جي بي او اي لا سوتو بقول يا افرتن دقيقه يو كونتن فرين قرالي سيده كلا معامل كشوبا 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لا سوتو 288 دقيقه يو بقول فرين قرالي كشوبا 5 دولار او هل دحية طبعاً جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة يلا هو بقوله فرين قرآن هذا. سيدو كلام عامل كشوبو طبعاً دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون يلا هو بقوله دقيقة إياه سدح بقول فرين قرآن هذا. كشوبو لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لبكون يأفر بقول أو دقيقة إياه سدح بقول إس إم إس. سيدو كلام عامل كشوبو كونتن دولار أو هل بقول يا كونتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إياه سدح بقول إس إم إس. أذيج كافية بلاس واحد وشوبن كرتا. إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقول أفر جيس شركة ده إسجارسين تسومتين أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مثلا لسكو هلين كرو